وأنت سقي صلاب أنا يفلان وهي معارضكم محيدين الله بين لي الله بو إن دورش تشرين بردين شيء جي يعمل دورة فطرة وكان نقطة أما كوا يجي حسبية الشيء جنا يها النقطة أما الشعب يكلون سوق يه إنه موسى النبي دين كجتري يه إنه دورش دوني موسى الله حكى بدن بسوق يه موسى يروح سوق يه ده كده بربرد يا ربي كعيسي أنت سيل على إيش تقالي يعيد ما يتوب يعني أفر بو كل صقرة وحبيا حاش يها طل يرى هالكلام أنت الله يسلك قالوا أنا مصنعين أفر قف أيوه كل صقرة وحيرا أفر تاسي هدي أي وافقان وحيف شيء جيان عالم هي شعب السومالي عدة دور شضيح أقسمها كوميشن كانوا وحقوق قرأ السجو سيد عادة ده هيد وعيه مركي أنتي مدحتو يدا هي أنتي قرتو دول هيد الكوميشن أي برتام مرتو لا بد حسب معارض مدوا عشان تضع فيصل علي ورابو نيمبولي حسب جا مشورة تيجا هستانا نيمبولي إن أنا بتقولي كنت جايين بين الدين شيء جيا وما يشان حبشلو أي استبت هذا الرضوان هي تمصب يحبه عادي سوق بنايا هذا ما غلا يسان طاب كاسو يسوب لك وحي إلاني قال الله يكرم وعكوي لقى غير قيدي وعكوي لكو عليا هدي حير كي هرة إما أنت اللي وجه الشيء لما ريو هذا ما غلا يسان يسوي صحيح مالي محكمة الصلاة تكبرنا يا جلايا شاي سايستة هل كابح كل ما نيجي نوفمبر يجينا وري رمضان بلال جلية إلى مرام بابر تلقى جلية بين على كدابة مصبيح وري وهنا تيار الحق لا طيب نيك يسوق السمال اللي نبر بريه برتا انت صوفا ليستي هالشيء كي هبرت على فلين وعي يسوق قاون هل كاب صوفا ليستي أي عاو كي حبش هلا يصدح بقول يتطبعت نقفنا إلى حرو عبريو تيارش أوبر نيستي يا دورش اللي جسوليا dadna waxa maanta ugu aqal yar ma aha qofka damaca kursiga doonaya qofka damaca kursiga doonaya iyo ka fadhiya labadaba ila gaaray wax ku eega hadaan maqlaysa qofka kursiga doonaya saxaraha bad looga dhigaya oo ishaas isagu wax ku eegaya ka kursiga ku fadhiyana hadaan maqlaysa godki qadaafay jiirka ila uu galo isagana halkaas baawarka looga dhigaya oranaya godka yar jiirka yar gal goor uu soo bax markay ciidanka guuleystaan godka jirka ka soo bax qasrigi ku noqo waa damci qadaafi mo hay baxsad hadaan maqlaysa godkan jirka si yar galbuur markay hore guriga markay horena bay soo sa dhulkiisa markay tamana waa laga saaray wax leeyahay balkaalan inta la soo noqonayo qadaafo markay tamana kaligii ba carar wax godkaasan ku sii jiray ayay u soo noqdaa halkaas la ugu tagay isagoo wali kursiga rajac si qaba oo ordaya hadaan maqlaysa diktator nidaam ma laha isagu marka halka shay uu raadinayaa dan kama laha hadii meeshani wada kani sandoqto dan kama laha ciyaalka koto ka sanaa mustaqbalkooda uu iibinayaa dan kama laha 7000 oo ciyaal ah oo reer waqooyi shalay toolay inuu laascaanood iyo waqooyi burcay boor ma dhexdeeda kulay dan kama laha 9 iyo koodi sidoo boor ma u duqeyay oo dilad dad ugu laayay dan kama laha 4 iyo 9 kii dad kulayay dan kama laha Soomaalinimo dan kama laha adduunyo kale dan wax allaale wuxuu xeerinayaa ma jirto xoolo waa beenaale qowlka dadka uga baxa ismaaciil bu beenu sheegay soomaali oo dhan bu beenu sheegay reer waqooyi beenu sheegay beelahi doortay bu beenu sheegay alaan kan reerkoodu beenka iibinayaa hadda ma qaysaa uu leeyahay qaar ku taageero idaacadaha fariista oo waxan iibiya hatta alaan bu musabbihi iibinayaa ummatidoodii shacabigoodi beenu ba sheegayna damaan guddidii beelweynta habar walba xaar bay ku shireeyeen aaqil oo dhan bil xaar ku fadhiyay saddexdi cishay ugu dambeeyay kaloni roodi baa loo qaaday saleedinta bal wax la karan iyo degdegga shirka emergency ga isla habeenkii uu horeeyay aaqiladii subeer wal oo dhan bil xaar bay ku shireeyeen oo kuwa sacad buu soo gaaminayaa taa ma qaysaa rakhasa ayuu u dirsaday wixii laga yeeli lahaa qaar kood way diideen waxay leeyihiin konton sano carruurteena waa la wadeeyay qaar koodna waxay leeyihiin tan berbera uu nahay iska fadhiyo oo beeska iyo berbera uu dhaafay ahay naga daayay saylacdan iyo hawlahan kale hadaan maqlaysa laakiin warki iyo filanki caadi ba qorshaha loo wada dhex fadhiya oo loo wada jooga hadaan fahantay marka ninkaasi maadaama uu doorasho ku tagay gawaadhina uu dul dhigay shacabiga ciise iyo samaro
dadkii isbeddelka iyo dimuqraadiyadda raadinayay hadii nin kasta oo siyaasi iyo Soomaali isaga doonayo Muuse inuu nabadgelyo iyo doorasho ku tagayo waa been maalinay ka xuntay ba Muuse la dhil garaynaya maalinay ka adagtay ba Muuse la dhil garaynaya maalinay xabashidu fadhida Muuse la dhil garaynaya hadda Soomaanta taariikhdu maalin maaha weligay waxaan Muuse ka sheegayna been ma noqonin qora qof kasta oo qalin iyo warqad ku qoray waxay hadda qof kasta oo Soomaali waajib ku tahay deegaanada wala kala degaa oo qabiila kala degaa mal sanawi shalay ayir baa la dagaalamayay marku deegaanada hawiye galay habar gidir baa la dagaalamayay siyaab gal baa la dagaalamayay shacabiga deegaanka ayaa ishubeeyay ganacsatadoodii qurba joogtoodii maal qabeenkoodii oo hoggaaminayay qof kasta oo Soomaali ah oo qayb ka noqday laga saaray ma cusra in Ethiopia laga saari karo dhul Soomaaliyeed haday ku soo gasho xadlaha laakiin saashu waxa weeye ka saari kara Mareykanka waa quwadaha ugu waaweyn afarta xuutiya iyo afarta markab wuxuu ka yeelo lala iyo xalo dhan laga shiray oo number 10 down street dalka Ingiriiska laga shiray oo telefoon kale oo Mareykanka ku jiray damaanaysa laba tan sano Afghanistan oo lagu jiray baa laga soo baxay lacag la'aan qarash la Bill Clinton baa u yimid General Cidid iyo beeshi hawiye iyo habar gudir. Film baa laga duuday wax la dhibaa ka ku dhaaf. Mela Sanaawi oo intan kamid aysan oo aan qowmiyadaha Itoobiya ku kacsanayn oo waxba absolutely power ku haysta ayaa soo galay magaalada Muqdisho isagoo qaawan oo jigab wax ku dhacay ayuu iska tagay. Oo baxay. Naf iyo maal iyo mood buu ku waayay. Waxa maqlaysan Sacad Cali Shireen oo yiri dagaalku wuxuu laas aanad ugu koos kareynayaa maalintii 2 milyan. haddii Soomaali laan oo arsaaqad haysan dagaalku maalintii 2 milyan ku sameeyay dagaalka Itoobiya intuu kaga kacayaa maalintii diyaaradeeda kaarayaasheeda farsamadeeda waalideeda Soomaalidu samatay dagaalka barata kufurta billahi labada ciyaar ee dhul baxantay islaaya qori iyo baybays kala horimaday waa iyo qofka Soomaaliga saaka xabad iyo qori iyo helikopter yar oo dusha maraysa iyo diyaarad yar oo meesha urdaysa iyo afar xabashiyo meesha maraya loogu hanjabayaa deegaan kamid ah Soomaalida Itoobiya qasam ku haysan karta Ridwaan wuxuu yiri waana lagu qeyliyo waana loo joojin waay laakiin deegaan kamid ah Soomaalida Itoobiya qasam ku haysan karta waa maya haddana qasab ku haysan in maxaa dhalan iyo fawdo meel fawdo ama meel gelinaya shirkadda construction iyo ganacsiga diyaarado ma lagu aaminayaa helicopter qiimahoodu qaali yahay waxa filayaa Itoobiya inay diyaaradaha dagaal ku baahanay dhowr iyo labaatan dhaafsiisnay nambarkoodu dad xaddidan yahay oo diwaan gashayba United Nations iyo dawladaha dariska yadoo dhammaan istaroon idin tiri kara inta helicopter haysato inta diyaarada dagaalka haysato inta ay haysato maxay kala fadhiya one by one baynu tiranayna ma laga qaadayaa waa maya way marka maxay muhiimna in qadiyada wuqooyiga sharciga iyo qaabka dhismeedka loo daayo ta internationalka iyo xeerarka caalamiga ah tan wuqooyigana tan wuqooyi looga dambeeyo mudaharaad ahamar ka mudaharaadan caalamkun buu wax tusaya laakiin internal affairs ka gudaha reer wuqooyi waxba ka qaban maayo waxba ka bedeli maayo hadaa maqlaysa wax ka bedeli maayo faktiga iyo garaanka laakiin berberna waaxigeed iyo burta sheekh iyo gacal libaax iyo burcay iyo hargeysa haduu qalalaas ka socdo lagu aamini maayo helicopter iyo diyaarad qaaliya inay fadhiisato berberaha waayo burta karan iyo gacal libaax iyo tabarta fadhida iyo cadaad iyo hargeysa qoriga saaruuxa laga tuulo halkaas oo fadhiya markabka burta gacal libaax toos baad uga daawanaysaa buraha karanna toos baad uga daawanaysaa deegaanada loo qabiilada tikan taamaqlaysa markab diyaarad wixii kacaya qofka buurta la koray xabad yar oo diyaarada uu ka soo dhigay Itoobiya qasab kuma gali karto waxaan aan falanqeynayaa waa military ahaan haday ku kashaan consequences weeye hadaa maqlaysa marka in waxaan hawiya dhex galo iyo inuu daarood hor kaco waxa ka qiimo badan dadka deegaanka waa iyo marka dadkaas saddex qaybo da marka aan dadka u dhigayo qolo waa bilow inta garxajis oo waa forno matoro wadadka magaalada Hargeysa asaaska ku ah Soomaaliland haday mudaharaadaan ama kacaan lixda gobol iyagii damba ugu jirta oo dadka maxaarka loo soo kaxaysanayo qarannimadii iyo dawladdi iyo dhulki iyo badbaadadiina damba ugu jirta
هذا مغلي صح قل هذا كلامنا وعيسى يسمره هذا مغلي صح وعي قل هذا كلامنا وعيسى يسمره هذا يده هذا المامل بانو ديسانا ينال يده هذا سلف ديترمينيشن كل لقى على ولا ده يقو ولا يده هذا سلف ديترمينيشن كه قبل هذا ما دام قدرت كني أي سومالي هي سومالي اللي ما دوت الله قطعه يا رب سقاون سومالي أنا تقيني سي وحني ما دام يني سو لكن يلا يدقرينا يا تدكي ديجانك هدي تدكي ديجانك أح أي يدقرين أرمهن يجي نوي بتبادين يا رب عرور تودي وحكي بتبادين يا نشلو قاعدين يننك حرش جا كان سدي تدك الله يحد حد رول كنا بحنا يا دون يلا ماشى إنه بقر كندي ستو بيشو دنا بين توشيلي قرن ما دي هي الدولة دنا وي بتباديسة نجي من ما هاي اللي هذا ور القصة يحبها صار قراي ناس ناس ميك سنس ندعم قبلية تبتي الله سبحان الله قلت المامي أرجع حس مر كارك حس الله قلت المامانة الدولة تصوم عليها قرطه وسيره القرآن انترشنال كوميونيتي قل الله دره اسماعيل عمر قال قيب كقاطه دولة ده صوم عليها صاحب الله وشيعه الله يدعو دل يسال البال الله يدعو وعدد مر ولقد بالربيع جوني قصد أفرى سكاشن كيا جرحتش سو حلي سكول لا يسوم علي وين وعدد ولي قد بصوم على نماذج خلاص عبد الرحمن طور باكر الشيء سداي ساس سويري كان عيار كان الشيء سداي ساس سويري إني كان اللي بيعني يقاح قلي أيها دي دون يديكان كودي وين السلف ديترمينيشن أنا بقول إن جرحتش سهر جيس كل الشيء إن صعب موسي إما أورانكرو تمريض بقصر كده أركتول لي أنا أركتامي أركتول